wadaadaha markay diinta maqluubinayaan iska ilaaliya. caamada wadaadaha dhaanta markay fitan ku dhacaan waxaa lagu badbaadi jiray culimada muslimiinta waagi hore, laakiin hadda markay fitnooyinku dhaceen culimada baa horboodaysa fitnada iyaga iska ilaaliya. tusaale gaaban baa idin siinaya. wadaadku waxaa la doonayaa ummadda markay fitnadu dhacay inuu qudwo u noqdo, uu noqdo nin lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. waxay ummadda ugu yeedhayeen, ay ummadda barahayeen, ay afartan sano ummadda ugu yeedhayeen bay wadaaduhu ka shakisan yihiin, kumay qanacsano. buruuf baa u geysay, waa professional, shaqadaa ka gashay, laakiin kumay qanacsano. bidaliil nimanka soomaaliyeed ee culummada seegtay waaweyn hadda uun indhaha loo taago, caruurtoodu diinta ma baraane jaamacada maadda ay geeyaan, caruurtoodu diinta ma baraane jaamacada maadi ah iyo waxbarasha maadda ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. haddaad ummadda afartan sano hortaagnayd oo diinta wanaageeda u sharxaysay oo waxaad ummadda ugu yidhahad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadi maad marisid. marka hore ummadda diinta ugu yeedha ama dacwada uu barahay duruufa u geysay kama ahayn. xirfad kaliya meherad kale ku shaqaystuu waayey, xoog uu ka biil raadsanayay, ee qanaco muusan ku qabin. hawsha inaad fahanteen baan filaya. waxaad qanaaciyo ku kalsoonay ku qabto ummadda caruurtaada iska daayay dadkaad ku dishaa gala soo wada. soomaalida wadaadahda waaweyn oo dhadib u fiiriya, ilaa man raxima rabbu, boqolkiiba 95 caruurtoodu waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. limaada ifaansiya inaan fahmaan rabaa, limaada maxay ku dhacday? aniga markaan taxliiliyo intaasaan dhaafin waayo, abgaan maxay kula tahay? meel kalead aadtay adugu okeyl kalead qabta, araba ku dhaabayba, araba ku dhaabay. ma aha sidaas, sidaa ma aha, sidaa adduunya jacayl weeye. adduunya jacayl waxaa ka daran meheradiisibuusa ku qanacsanayn. nin kasta imiku dukaan furto, dukaanka hadduu ku qanacsay wax kale ma raadiyo. hadday hawshu iskugu hagato meheraddaas ay si fiican u kacdo oo uu ku dhaqan yahay, ma wax kale u raadiyaa? xirfadda ma bedelayo? xirfadda markay xumaato mid kale raadiya. marka waa hilib buu ka raadiya, mar dhar buu galaa, mar badar buu aadaa, waaga dambe safaricom buu u dhiganayaa, hadduu kari waayo wuxuu galaya wax la garan waayo kale. wadaaduhu meheraddii ay wadeen bayse ku qanacsanayd. oo maxay ugu jiraan? duruuf baa la gashay badankood, ilaa man raxima rabbuhu. duruuftii marka iyo dhibkay soo mareen iyo dulinimadii bay dareensan yihiin, waxay rabaan caruurtoodii waddadoodii inay ka badbaadiyaan. caruurtoodii bay rabaan waddadoodii ka badbaadiyaan. waa aniga taxliilkayga. abwaanku wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan caruurtii inay argixiso ka noqdaan, saasay maadiga ugu dirahayaan. marka waxaan u jeedaa hadalkaa dheer, muhiimaddiisu waxaa weeye diinkan islaamka inaan lagu xadgudbin. ninkii ku dhega asaga wax ku noqon. wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tusaluun. sacd waqaas baynu soo maraynay, in allaha yarfac bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bi aakhariin. diintan meeshaad u istaagtay kuu istaagi, yaqiin bay u baahan tahay. xasan albasri baa la yidhi, maxaa diinta ugu khayr badan? diinta waxay ugu wanaagsan ii sheeg. wuxuu alyaqiin wey, alyaqiin. war shaygan aad aaminsan tahay ee diinta macaan waa inuu yahay shay aad hubto ood ilaahay ugu dhowaan ood ku dhimanayso. bilaal ood garanaysa wuxuu lagu sameynaya, muxuu la tagnaa? axadun axad abada, wuu aaminay wax walboo dhaca inuu ka taga diyaaro maaha. axadun axad khubayb. idan waxaa weeye yaqiin baa loo baahan yahay. war idan shay nuur oo halka ilaahay kuu geliyo ood ku dhimantaa la doonaya, ilaahayna marka niyadaada wanaagsan buu arkaa, waa kii kuu barakeeya. marka adduunku wuu socdaa ku ceebabina. odayga hawshiisii wuxuu la gooban, waxay kaga soo hadhay xoogu dhaga adeegaa laydinka rabaa. isdhariijiya wax yar sabra.